dabagalka iyo ka hortaga khataraha ee Soomaaliland ayaa soo bandhigay kiisaskii kala duwanaa ee sanadkan aynu ku gudan jirno ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Soomaaliland. Taliska CID da Soomaaliland ayaa sheegay in sanadkan ay dhaceen in ka badan 13,000 oo kiis ah, qaarkoodna heshiis laga gaaray halka kuwa kalena ay weli yaalaan maxkamadaha. Dhinaca kale, taliska ayaa sheegay shilalkii iyo waxyaabihii kale ee ka dhacay deegaanadaasi. Tirada guud ee dembiyada dhacay sanadkan isugeyntoodu waa 19,230. Markii la baaray inta beenooday ama caddaan weyday waa 4,400. inta heshiis laga gaaray 6,085. inta baaris weli ku jirta 1,077. inta maxkamad la horgeeyey ee gartooda la qaaday 7,668. inta xukun ku dhacay waa 6,034. garsuge 1,064. waxaan u gudbayaa tirarka dilalka dhacay. Tirada guud ee dilalka sanadkan dhacay waa 98 dil oo ay galeen 98 gacan ku dhiigle. inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 84. inta gacan ku dhiigle baxsadkee la raadinayo waa 5. tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan, tirada guud ee kufsiga dhacay waa 232. inta eedaysane ee gashay waa 260. inta eedaysane ee la qabtay ee gartooda maxkamad la horgeeyey waa 245. inta baxsadka ku maqnay waa 15. shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay, mudane madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay waa sanadkan waa 5,581. dadka ku dhintay waa 212. dadka ku dhaawacmay waa 3,771. khasaaraha gaadiidka ku soo gaaray 3,101 baabuur oo ku khasaaroobay. khasaare xoolaad ama dhimasho, xoolaha ku dhintay ama ku dhaawacmay waa 4,108. dhismayaasha ay burburiyeen baabuurtaasu ama biraha baabuurta wadada waa 102. tirada caruurta la tuuray sanadkan waxay ahaayeen 4. daraadka la qabtay sanadkan waa 24,000 litir. 24,000 litir oo khamri ah, 15 xirmo iyo 27 geed oo iyagoo nool la soo jaray oo xashiishadaha. isbiirtada la qabtay waa 3,000 caagadood. eedaysanayaasha arrintaa loo soo xidhay daraadka 1,313. tirada dembiyada abaabulan ee sanadkan la qabtay waxay ahayd 72 eedaysane oo 23 ka mida maxkamad la horgeeyey kiiskooda la socdo. 4 baa baaris ku jira. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.